السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي الله مبليو متنا واجبلي الله وادن تاني الله مبليو أبدا ما أنت قريب شبه ليس شامع عادة معلمين تودة والد كيو حق صوت طبعي يا قرن كوا وحن وهم بليين يا قوش ما أنت يا قارين دا يبتاد شامع عادة شبه سي حنبليو وحردين شئين رجين يا مستقبل خير له برواقنا رشينا يا آخر سن كلامات مدن مدى حيرو قبل كوا قبل قبل اي marka la qiyaasay ee la murmay dadku ay gobolada eegayaan waxa la yiraahdaa dadka qaarkii waxa ay ahaan dad ku badan yahay bariga dadku wuxuu badan yahay galbeedka xagrada soo gaabil ee dhulkeedu ma yara ee dadku ma ka badan gaabil waa magaalo ilaahay isugu daray dhowr qodob oo laga yaabo inay gobolada badankoodu waa intaa wada helin marka hore waa magaalo lagu aasaasay diin iyo culimo aasaastoo jamacadda laga aasaasay marka dambe maamulkeeda cusub yar ismeed uu waxa tii galiya culimo sheekh maxamed al-sarre iyo sheekh maxamed al-hawaari oo labadooda dowladdii hore aad u soo shaqeeyeen seenska aqoonta iyo waxa garashada ay salka u dhigeen gabley waxay nasiib u ahayshe gobolka gabley waa gobolka qabeenada tujaarta soomaaliland gobolka gabley waa halkii halka ku bilaabay waa halkii dhibaatadu ka ogantay laba taariikhood baa soo qaadaya laba qodob oo dheer tahay ama taariikhdu aanay weligeed ilaabin halkan waxaa ka jeedaan guuto laaye oo isaf doona wax aan qaldo oo gaashaala sare maanta ah gaashaala dhexa waxaan halkan ka xusayaa taariikhda ay leedahay horta waxaa weeye geedka uu ku yaalo taariikhdaas asana iyo taariikhda halkanka geedka maxamed cali oo ah waa talaan gabadhi geedka maxamed cali waa taariikhda ay ku leedahay waa halka bura ee ay ka dhacday wixii lasoo halgamayay in gabadh awr dhaano wada awrkii cadaawneero kursku intaa leeyo qaranka culay iyo afartii haamood inta la qabto cadowgu qabtay awrkii gowracay biyihiina dabku kursaday inantiina faraxweeye ee weli bedelay waa taariikha leh noo waa magaalo halgamaad ku sultaan afraadkii koowaad gabinay waxayna si meeshaa inay noqoto gobolku wuxuu nasiib u yeeshay inay noqdo gobolka codka lagu kala baxo marka la dooray madaxweyneyaasha waxaa muhiima hadda qana haddaanu kumiyadnahay labadii jeeran uu orday madaxweynaha ee siraayo orday labadii inaa codkiina si hagaarlaana u siiseen oo ku soo saarteen waanu idinka mahadnaqaynaa gabay waxaan ka doonaa sanadka bale inaad tikursi kumisaa midda waa danteena guud waxaanu ku jirnaa waqtigii doorashada xasaasiyad buu leeyahay dadkoo markaa waxaa loo jeedsadaa midiaha iyo tv-yada waxaan ku talinayaa madaxda qaranka hadday yihiin xisbiyada ugu horeeyaan xukuumadda salaadiinta xuqaasha dhalinyarada iyo saxaafaduba inay ilaaliyaan marka uu jiro ololaha siyaasaddu weeraha xanafta leh ee ummadda kala geynaya ee aan waxba inoo tarin xumaan mooyaane in la yska ilaaliyo waa ku talinaya waxaa kaloo ku talinayaa doorashadu inay noqoto inaynan ugu tartamin inaynu isku xubayno iyo aynu ku ficitanno sida kule inaynu doorashadii ololaha u galno
danteenna mustaqbalku inay wanaagsanaato markaa oranuhu noqdo yaa mustaqbalkeena wanaajinaya yaa mustaqbalkeena wax ka taraya yaa wax loo qabanaya ee aanay u noqonin hebel iyo hebel yar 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 gabyaanta ka hadlo maayo timacadii labaad aan ka gabyay timacadii oo la mid ahaa ayaa dhameeyay gabyaantu waxay tahay markaa taa buraagimaan waxaan ku soo gabagabaynayaa maalmahan saxaafadda waxaa aad u hadlayaa dhex goobood oo codka laga qaaday diiwaangelinta halka waxaa doonayaa inaan caddeeyo marka hore sida dastuurkeedu qorayo sida xeerka number 27 ee dowladaha hoose iyo maamulku qorayo xuduudaha gobolladu waxa weeye kuwii ingiriiska ka tegay gobollo gobolka kale uma dhaafi karo degmadigoona xuduudka degmadii istarigee loodhan jiray hargeysa ee 1960kii iyo istarigii loodhan jiray boorama xadkooda waxaa qoray oo taxaaxay ingiriiska waana la yaqaanaa wax alliyo waxadkaa laga bedelaya oo mid dalka kale u gudbaya ma jiro dadweynuhu ku iimaan qabeen inuu xuduudda gobolladu tahay 1960kii dastuurku ma sheegay xeer xuduudaha ma sheegay waxaan u dareenaa haddii dadku wax qoosadaan oo cidu wax qoosa bini aadam baynu ahayeen in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixraa la isfahan lahaa ee aan weliba dadka mudakarka ah hadduu siyaasi iyo hadduu maxkamadnimadu yahayba aanu ereyadii kuwan habboonayn miidii aan iska gudbinin weliba qoleylka galbeedku taamee aqoonine gobollada galbeedku inay ducadii inoo soo celiyaan iyo ogaanadii oo ay naga daayaan hanjabaadda la isma soo fursanaya tv-ga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada ayuu mahadsan yahay muuse biixi cabdi waxaynu ku dhownahay.